أفاين كوميشن كدورشوين كالصومالي لان سعيد علي موسى يو كوميشنان عبد الرحمن عثمان آدم ويد ومان تسوق غاري مقالة دا عير قابي حرونتا قبل كالسناغ يا جامعة دا سناغ دقم دا عير قابو تابر وقفري حبنه تابر كالسين لها شغالة وينها كهول قلي دونا قيبين تاكار كعود بحياشا دورشوين كالصومالي لان قبل كالسناغ أفاين كيو كوميشنان عبد الرحمن وورباين تاكولا هدلي برحادة جامعة دا سناغ مقالة دا عير قابو ايا وحي بلشادة قبل كالسناغ وقباغين inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixinta ee fowdaynagu soo haya maanta wax ka bilaabmay gobolkan tababarkii ugu horeeyay ee loo tababaray shaqaalihii shaqaalaha weynaha gobolka ka shaqeyn lahaa tababari lahaa aan saakay tababarku bilaabmay waxa socon doonaana laba isho insha Allah ibn al-Karim gobolada degmooyinka ku kooban yahay inay tababar bay qaadan doonaan kadibna ardada jaamacadaha oo ka shaqeyn doonta gobolka oo dhan ayaa tababar rasmi ah la siin doonaa oo ay ku shaqeeyaan Ilaahay baa mahadle inuu fudeyay hawshan inuu bilaabanto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay si wanaagsan oo nabad qab ah oo guul ah inuu dhamaato waxaan taa kadib doonayaa inaan baaq u diro dadweynaha gobolka Sanaag ku nool ama iska diiwaan geliyay waxaan leenahay waa fursadiinii waxa haysataan muddo kooban oo kaararka la idin qaybin doono waxaan idin ku boorinaynaa komishanka doorashada qaranka wuxuu idin ku boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadiina oo aad qaadataan kaararkiina la galo sida la socotaan waxa inoo qorsheysan in bisha 12-keeda insha Allahu bidnillahi al-kariim maalinta sabtida ah ay inoo bilaabato hawsha kaar qaybinta ay gobolkan oo dhan iyo weliba gobolka Sool ay ka bilaabato diiwaangelintii faraha badnayd ee la isdiiwaangeliyay dadkii faraha badnaa halka iska diiwaangeliyeen haddii aan kaarka la qaadan dee macna ma sameynayso waayo kaarku haddii aan la qaadan dee way noqonayaan hadday noqdaana qofka fursadiisa ba ka lumaysa oo codka ku bixin lahaa ka faa'iideysta oo kaarka qaata oo goobii aad ka iska diiwaan geliseen ba kaarka la idin ku geynaya halka ka qaata waxaan kula dadka ka codsanaynaa in dad aan isdiiwaan gelin ayan goobaha isku soo lugeyn oo waqtiga naga qaadin maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka ku booriyay inay qaataan kaarka codbixinta komishanka qaranku wuu soo guuleystay afar gobol buu soo dhameeyey labadan gobol baa hadhay Shoor iyo Sanaag ilaahay waxaan ka baryayaa sidii kuwii hore ay ugu guuleysteen inaynu iyagu ka wana ay ugu guuleysteen waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sanaag dadka kamaynu yarina waa ka tala xunahay markii hore ee isdiiwaan gelinayay dad badan baan qaadan kaarka sababo kastaa ku dhacdo tala xuma isaga daah dalkuna waa sarsanayay oo wax la lahaa gobol walba la isbiyay dhiijinayay waxaan aaminsanahay inaynu gobollada la mid nahay minaynu ka dad badan nahay mooyaane aynaan ka dad yarayn laakiin waa ka tala xunahay sidaan idiin sheegay ma suura gelin inaynu qaadano kaarkii boqolkiiba boqol gobolka Sanaag qaybba qaadatay qaybta qaadatay iminka ee haysata wax loo baahan yahay inan waxba inaga lumin ama inaga khasaaroobin wixii aynu qaadanay inaynu gallo oo ku gallo kaarka qaadashadiisa hal dhow ninkii isku cilkaan bii doonow waa doorashadii madaxtooyada waa doorashadii baarlamaanka waa doorashadii dowladda hoose kaarka saxanbaarsan qofkii waraaqdii horuu qaatay ka dhuntay goobtii uu iska diiwaan geliyay ha yimaado yuu ku fekerin qaar badan baan arkay oo leh warqadii ay galuntay ha iska dhunto halkii aad ka qaadatay kaalay kombiyuutarku wuxuu hayaa afar magac buu ku hayaa waa laga helayaa magacaagii waa lagu eegayaa waad gelaysaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceer gaabo